qaar ka mid ah bulshada magaalada Ceyrigaabo ayaa cabasho ka muujiyay xukun maxkamadda sare ee Soomaaliland ay ku riday 15 dhalinyaro ah oo ka soo jeeda gobolka Sanaag kaas oo xukunkoodu isugu jiray dil iyo xabsidaayn iyo waliba xarig waxayna dad weynahan iyo gudoomiyaha maxkamadda sare iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland iyo wasiirka cadaaladda Soomaaliland ugu baaqeen inay arrintoodaasi eegaan iyagoona sheegay in xukunka lagu riday dhalinyaradaasi uu ahaa mid cadaalad darro ah oo aanay mutaysan dhalinyaradaasi iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kalena waxa hadalladoodii ka mid ahaa waxaa ka dhacay Ceyrigaabo muddo adeer 3 sanadood ku dhow nin baa lagu dilay waqooyi bariga magaalada waa inan yaro ciyaal iskuula waxaa loo qabtay 8 jilib waa jilibna jilib aqoon oo rag iyo dumar leh hargeysa la geeyey hargeysa maxkamadda hargeysa waxay ku xukuntay sharciga islaamka meel kagaba jirto waxaanu markaa codsanaynaa oo madaxweynaha u sheegaynaa oo cadaaladda u sheegaynaa oo madaxweynaha maxkamadaha u sheegaynaa arrintaasi waa waxaan islaan iyo sharci midna ku salaysnayn arrimahankaasina waddankeenna hadday ku socdaan dee inaynu gubanay u dhowdahay arrintaa in la fursado hoos loo eego dadka lagu xukumay dilka iyo xabsidaayinka wax markhaanti ku furay iyo waxay wax ku sheegay midna ma jiro madaxweynaha Soomaaliland mudane waxaanu halka ka codsanaynaa arrin halka ka dhacday oo dad Ceyrigaabo laga keeno habeen laga soo gudiyey oo mislina loo ku xijiyey dil iyo xarigba waa isugu jiraan qur-aanka kariimka ah iyo xadiiska rasuulka iyo axkaamta oo muuqeeda ah intaba waa gees marsan tahay annagu xaqdiidi mayno qalinkana ilaah baa haya haddii la laayo xaq lagu laayo raalli baanu ka nahay laakiin lamana arag lamana maqal shareecaddeeduna way ka shareecaddeenna maxamediyaana waa ka xaaraasan tahay sifada caynkaas oo kale dadkaasoo tiradoodu ka kooban tahay 15 qof oo maxkamadda Ceyrigaabo ay xukuntay gobolka markii ugu horreysay qaybna ay sii daysay dacwadii labaad ee xafaanku qaaday dacwadii saddexaadna maxkamadda sare qaaday waxaanu ka tirsanaynaa cabasho iyo inaanay cadaalad marin waxaanu marka hore halkan ka tilmaamaynaa 15 qof oo qabiil kasta leh u malayn maayo inay dhici karto inay hal shaqsi u heshiiyaan inay ashash ka jiraan madaxweyne cadaaladda inaad wax ka qabato eegto dadkan xaalkooda waxaanu u gudbinaynaa cid allaale cid kastoo ay qusayso haddana xukun cadaalad darra inta habeen lala soo guday xukun cadaaladaa lagu riday oo qaar la yiri waa dil oo qaar la yiri xabsidaayin waxaan ka codsanayaa maxkamadda inay maxkamaddu hoos loo eegto dadka iyaga markhaati wax kuma fur oo iyaga waxma ma qaraa waana hoosna loo eego waxaanu leenahay cadaalad darro baanu halkaa wax ka tirsannay hadday sharci tahay maxkamaddu maxkamadda sare ha eegto ha u gundadegto diinta islaamka ma khilaafsanin ha lagu xukumo hadday dembi galeen ha waa in cadaalad lagu eega hawsha waxaan sheegayaa madaxweynaha ballankaad qaaday maxkamadii hoos ugu looma dhaadhicin wax qiran ee 3 sano halkaa nagaga jiray ubadkayagii weeye waxaanu ka rabnaa in hoos naloo eego bahda cadaaladda hoos noo eego oo naloo eego oo gudoomiyaha maxkamadda hoos noo eego madaxweynuhu hoos noo eego arrinkayaga hoos loo eego waatanka aan jiray intaa magaalaan taagna maxkamad baan taagna waxaan halkaa anigu ka intaqaadsanahay inaan la agmarin oo hoos loogu daadegin ninka 10 habeennimo la dilay oo 10 maalinimo ay geeljira sheegeen iyo reero guuraya oo inta raggii
بارياشا ها اي مادين يقو وحا انسدن وحا او عدين ايا هداي صور تهي رادت هداي فرالغا هداي تهي مدنا يقو انا اي رادين حق يحوران بانو كوهلي ارمها او اي حالكا كعدين ايسو مفاليا او شاقي مفوحسا او شاقتي ما هي وحكو او قادين مركا وحان ليه هاي عدالة هالقصو روادو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحان ليه هاي مضحوينا سوماللان ساقا بيه دالكا مساقين تاير يار وحبا قيسان يلقو حكومي عدالة الرادة وحلالو حي قيسان يبرقانتي طونا الله هينين إني أونو كسي دايو عبد الرحمن أحمد السرستارتي في مقالة عرقابو.